warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha uu geystay dagaal jilbaha dhulka la isku dhigtay oo dhexmaray ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa xoogiisa waxa uu dhacay gabadhici shalay, waxaana la isla soo gaaray ilaa xalay xilli dambe. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo wata hub iyo gaadiidka dagaalka ayaa mar deegaanka masjidka Cali Guduud u jirsaday kilomitirro, balse dagaal culus ayay kala kulmeen Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaankaasi. Ciidanka weeraray deegaanka masjidka Cali Guduud waxaa horboodayay xildhibaan xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Yuusuf Kabaale oo isna ka mid ah baarlamaanka federaalka iyo guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa Shabeelle waxay u xaqiijiyeen in jab xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii ay ku weerareen deegaanka masjidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan ayaa ah mid muhiim u ah Al-Shabaab, waana tan keentay in dagaaladii ugu qaraara ay ka dhacaan deegaankaasi. Labada dhinac ayaa helay gurmadyo xoogan inta uu socday dagaalkii ka dhacay deegaanka masjidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo wata hub iyo gaadiid gurmad ahaana ugu socday Shabaabkii lagu weeraray deegaanka masjidka Cali Guduud ayaa dhabbaha loo galay meel aan sida uga fogeyn degmada Aada Yabaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal qaatay in ka badan hal saac, taas oo keentay in ay adkaato in xog rasmi ah laga helo dhammaan dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi iyo khasaaraha soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Asgar ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo ku dhaawacmay dagaaladii Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka masjidka Cali Guduud ayaa la keenay xalay cisbitaalka ciidanka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas ku booqday mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, barqanimadii maanta diyaarada dagaal ayaa duqeymo xoogan waxay ka fuliyeen nawaaxiga deegaanka masjidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymaha ayaa la sheegay in si gaar ah loola eegtay goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanka masjidka Cali Guduud. Xog rasmi ah lagama hayo cidda hadda gacanta ku haysa deegaankaasi, laakiin wararkii u dambeeyay waxay xaqiijinayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay maamulayaan gacan ku haynta deegaanka masjidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Isgaarsiinta oo daciif ah iyo qadka internetku oo halkaa joogin ayaa adkeynaysa in xog rasmi ah laga helo dhammaan khasaaraha uu geystay dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo dagaal uusan hadda si toos ah uga socon deegaanka masjidka Cali Guduud, haddana dhinacyada waxaa la warinayaa inay helayaan gurmadyo kala duwan, taas oo mar walba sababi karta in dagaal uu mar kale ka qarxo deegaanka masjidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khadar Cabdirxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.